adduunku wuxuu marayaa meel qof waliba waxa uu haysto uu hub ka dhiganayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka hadlay korkaca miciishada ee ka jirta dalka, isagoo baaq u diray shacbiga Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada dalka in jamhuuriyadda Somaliland dhammaan mujtamacan u dirayo, taasoo ah walaalayaal, adduunku wuxuu marayaa meel qof waliba waxa uu haysto uu hub ka dhiganayo. Hadday tahay cunto, hadday tahay biyo, hadday tahay aqoon, waa inaan ogaano ilaahay cidna uma abuurin inay cid kale mas-uul ka noqoto noloshooda. Ilaahay innaga ayuu dhulkani nagu abuuray, innagaana nolosheenna la rabo inaynu kafaalo qaadno oo mas-uul ka noqono. Waa inaynu wax ka barannaa durba maceeshada qaaliyowday ee aynu goyn weynay oo ay sabab u tahay inaynaan innagu awalba lahayn ee awalba aynaan waxba beeran. Marka sidaa darteed, in dadku ay mar labaad fikiraan, gaar ahaan ganacsatada iyo tujaarta dalka, waxaan ugu baaqayaa inay maalgashigooda u meel dayaan iyagoo runtii ammaan mudan oo dalkan runtii lafdhabar u ah shaqo bixin iyo dhaqaale iyo cashuur bixin intaba. Haddana waa inaynu ka fikirnaa ama xilligan uu waxna baraa inaynu dalkeenna maal gelinno in lasoo saaro cunto ummaddani ay quudato, insha Allah.